رئيسال وزارها حكومة دحل قارسين تا سوماليا محمد حسين روبلي ايامان تحارق كجري دوكسيغا هوسا دحي اغون تعيدن كبوليس كا سومالياد ودوان لو ديسي قاب عسريا اغون تا بوليس كا سومالياد اي كدنتين اسكرتي نفتو دا او هوري قارن كا ايا هوري وح اغو بران جري ديسما كا سميسان جنقد ووحييلا اغيسين اي حليا دا كليلها رئيس الوزراء روبلي او بوقشه ku tagay xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed 24 bishii Janaayo ee sanadkii 2022 oo ka damqaday goobtii wax ku baranayaan ayaa amray in iskuulka loo bedelo mid u qalmo ilmay ka dhinteen muwaadiniinta naftooda u huray qaranka waxaan kala balan qaadaynaa insha Allah ta'ala inaan garab taagnaan doono iskuulka ka wasaarad ahaan wixii u baahdaanne aanu toofirin doono hadii uu yaraado wardada ay baratana inaan fasal kale aanu raadin doono insha Allah ta'ala waxaan aragnay maanta xariiq laga jiray oo runtii aad kaga wanaagsan wax badan dhismihii hore ee hore ma soo boqanay maanta ay ugu horeysay laakiin waan arkay dhismihii hore uu ka dhisnaa jiray wuxuu ahaa jeengad ay adag tahay in caruurtan yaryar ay wax ku bartaan waa kuma tiin ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxaan mahadcelinayaa wasiirka waxbarashada oo runtii de asuguna markii ra'iisul wasaaraha markaa bixiyay shaqadii fuliyay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa qof kasta waajib ayaa ka saaran caruurta agoonta ee waalidiintooda ay u dhinteen daraaddeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo la koriyo waa waajib diini ah oo muqadasa oo na saaran marka waxaan leeyahay caruurta mustaqbalkooda ogaan doontaan insha Allah idinkana wadadaas oo kale inaad waalid u noqotaan ayaa rajaynayaa markaad weynaataan marka annagana booskaas ka baxno marka taas waa taas waxaan leeyahay waxaan u mahadcelinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax ku sii darana oo uga mahadcelinayaa isku soo wada duubay tilaabadan uu maanta qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxay tahay dhiirigelin caruurta agoonta ay ku geeriyoodeen ciidanka booliska Soomaaliyeed. إقرا أحمد حسن وررك مقلبه هي SBTV مقدشو.